magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa laga daahfuriyay barnaamijkan Bar ama Baro oo loogu talagalay dadka barakacayaasha iyo dadka aan helin waxbarashada. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay faa'iido ay u leeyihiin dadka barakacayaasha in ay helaan waxbarasho. Waxa uu sidoo kale sheegay in qofkii kale ee imaada la siin doono waxbarasho. Barnaamijkan ayaa sare loogu qaadi doonaa dadka aanan helin waxbarashada. Magaalada Baydhabo horta ujeedooyinka ku yimid Sheekh Mohamed Waahi iyo dhakhtarinta isbardan oo waa sameeyaan khibrad wadaag, maadaama khudur afar sina a dhisnaydii khudur sheekh ekayd afartii sin oo markii taariikhdu bishan tahay diyaanka ekayd markuu siyoolo ka faa'iideysan dadku afar sina duruuftii oo ka shaqeeya qaabkaas ka faa'iideysan fursad ahaydi nambar one ujeedada kale way ahaytay naftirjoonti oo qoroosan tag samaysna waa xafiisyada oo wasaarado mise xafiisyada dowladda iyo araga dowladda hoose Baydhabo qaabka ay shaqeeyaysa gasheenkii iyo naftirjoon aragan maxamuud acad warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya